wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay shaacisay 12 kiis oo cusub 12 kaasi kiis oo cusub ayaa waxay kaliyeen 8 rag halka 3 kalena ay dumar yihiin iyagoo qaar kamid ay ku sugan yihiin gobolada dalka halka inta ugu badan ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaan ugu horeen warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland isagoo ka hadlayna waxa uu leeyahay inaanu sidii caadada ahayd aanu la wadaagno bulshada reer Soomaaliland iyo adduunkaba xaaladda iyo heerka uu maray xanuunku iyo waxa ku soo kordhay maanta oo Jimcaha oo bisha ay tahay 8/5/2020 waxaad ogeydeen waxaanu hawlgelinay oo shaqeynaya shaybaarkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag 60 qof ayaa ilaamiga dhiig laga qaaday 60 qof waxa inta kale marka laga reebo 12 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay 12 ka qof waxa kamid ah ilaahay naxariistay hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaan leenahay inna ilaah wa inna ilaahi raajicuun ilaahay naxariisto jannada ha geeyo oo maalmo barakeysan ah naxariistiisa balaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay sabir iyo iimaan dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag magaalada Burco magaalada Hargeysa iyo magaalada Booraba taa macnaheedu waxa weeye marka in dadkan baaritaanku aan ku sameynay waxay kala ahaayeen koow dadkii hore xanuunka soo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyay labo dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihii ka shakiyeen imid xarumaha caafimaadka baaritaan loo sameeyay saddex iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tagay tala iyo baaritaan loo sameeyay oo markaas xanuunka looga helay iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la ilaado ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaaday inta marka la isku geeyo waxay sheegaysaa in ay marka dadkaasi dhamaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu iska shakiyay ama baaritaan loo sameeyay ama wicidii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan oo macnaheedu ma aha 12 qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaaday talteela ma aha laakiin waa dad ku yimiday nidaamka aan sharxayo waxa kale oo aan idin sheegay dadkaasi imiga dhamaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxa la geeyay xarumaha lagu daweynayo gaar ahaan cusbitaalka ku yaala dab la taagay qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama Burca iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagalay baa lagu hayaa dhamaantoodna way caafimaad qabaan alxamdulillahi rabbil caalamiin dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo ay waxaanu sidoo kale agaasimaha guud ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu weydiisay dawaynu qoreynaa dawadii baynu qofkii siinaynaa waynu u gargaaraynaa itaalkeenaynu shaqaynaynaa shaqaalaha caafimaadka waxaan anigu qabaa inay yihiin naftood hurayaal xaalad adag ayay ku shaqaynayaan baraha bulshada iyo dadka dhaleecaynaya waxaan leeyahay haddii aan wax loo tirin dhaleecaynta laga daayo gobolada qaar baan haysan ba ambalaasta loo qorsheeyay ama loogu talagalay in lagu qaado dadkan cudurkan lagu arkaana sayd tiriskiisa astaamihiisa sida gobolka Togdheer oo kale gobolada dowladda kugu qabanayay waxa weeyaan qolada joogta gobolka ee uu RMO ugu hoggaaminaya waa in ambalaasada 7 ambalaas ayaa degmada Burco oo kaliya jooga degmada Burco marka la yiraahdo waa tuulooyinka ku hareereysan iyo Burco 7 ambalaas ayna way naga halkan heegan gelinay waxa la doonayaa gudida gobolku inay priority kala siiso ambalaasada hayso oo qaar ay u sameeyso in ay u adeegaan dadka marka Xuseen Xamsa Wowo Star TV Hargeysa